maxaa lagu fasiri karaa hadalka ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee uu ku sheegay in helitaanka bad gaara Itoobiya gaar ahaan badda Cas ay tahay mid muhiim gaara u leh dalkaasi Itoobiya waxa walaal Cabdicasiis oo ku salaamay adiga iyo daawayaashaadaba saad sheegtayna arrimahan muddo dheer ayaan ku soo daba jiray waxaan u maleeyay in maqaalkii ugu horeeyay ee ka qoray arrimahan waa 1993-93 markii la rabay in Eritrea aftida laga qaado si ay uga codayso inay ka madax bannaanaan karto xilligaasna waxay ku soo beegantay Allaah naxariiste Maxamed Ibraahim Ciidan oo Malla Sinaaga u yimid oo isaga qudhiisu gogosha soo dhigay in haddii ay isku darsadaan labada dal ay Itoobiya xilayso bad laakiin waxaa ka cudur daartay arrintaas Malla Sinaaga oo yidhi Soomaaliya markay midowdo ama dhinac u kala dhacdo ayaan arrintaa wax ka sheegi doonaa arrintan maanta soo baxday ee Prime Minister Abiy uu kaga dhawaajiyey oo ah helitaanka bad ay Itoobiya gaar u leedahay ma cusba laakiin Cabdicasiis waa qaangaad waa arrin guun ahayd waa arrin soo guurguuranaysay waa arrin qaangaadhay saddex jaranjaro oo muhiima ayuuban hadda intan casriga waqtiga taariikhdeenugu waxbadii ku daalin maayo bay soo martay marka ugu horreysa waa markii Haile Selassie lagu yiri kala dooro Seyla iyo Masawac iyo Casab inaad qaadato isagoo markaa say Casab doortay laakiin Zeylacna yidhi gurigeygu waa iga jira meel iska dhigay marka labaad waa markii uu Mangiso Xeel Maryam cilmi baaris iyo waxa la yidhaahdo feasibility study ama kharashka ku kici kara haddii Zeylac dib loo dhiso asna daraasad ballaaran uu ka sameeyey markan waa markii saddexaad uu Abiy daaha ka qaaday si ku wajahan siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiya iyo uu haydasho iyo ku talagal in Itoobiya si buuxda oo damaanad leh ay u yeelato maaha u hesho u yeelato karana maaha u yeelato tirkad ay iyadu leedahay labada meelood markaa xoogga saaray waa Casab iyo badda Soomaaliya Zeylac gaar ahaan markaa labadaas unbaanu kala qaadaynaa teenan markaa ka hadli doonaa su-aalahaada markaad weydiiso wayahay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaare Abiy magaalada Muqdisho ayuu safar ku yimid marar kala duwan waxaa jirtay mar uu yimi in la shaaciyay heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan in Itoobiya ay isticmaali karto qaybo ka mid ah badaha Soomaaliya haddaba damaca hadda Itoobiya kasoo yeeray saameyn intee le'eg ayuu arrintaasi ku leeyahay maxaase la gudboon dowladda federaalka ee Soomaaliya ee iminka jirta Cabdicasiis waxaan u maleynayaa bishii May meelahaas May maaha Juun ayuu yimid wasiirka gaadiidka iyo isgaarsiinta Itoobiya oo la socdaan wasiirka commerce baa mushtarka hargeysa berberana ay tageen qiimeyna ay kusoo sameeyeen hadallada markaa beriga aan ka dhuuxay twitterkana aan soo geliyay waxay ahayd Itoobiya waxay ogaatay in aanay mar dambe ka bixi karin aanay taakulin karin karo iyo maalgashi ay maalgashato tekedo aanay iyadu lahayn for example wuxuu soo hadal qaaday in Djibouti ay ku bixiyaan 62% maaliyadda sanadka ay kirada iyo taakulaynta waxay kasoo dejisaan magaalada Djibouti iyo xeebta Djibouti taas tuu lamida inaanay diyaaro ama berbera ha noqoto ama meel kale ha noqotee inaanay rabin inay karaystaan soomaalidu arrintaa may arag laakiin wasiirku waa kaga dhawaajiyey hadda arrintan aad sheegaysay afarta doorka takadood ee ay ku heshiiyeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore iyo Abiy dee horta kamaynaan maqal madaxweynaha Soomaaliya xilligaas in heshiiskaas uu la galay dalka Itoobiya in kale laakiin Abiy baa dhowr jeer kusoo celceliyey oo weliba taracay ma sheegay oo yidhi afar takadood ayaan isticmaali doonaa oo Soomaaliya ku yaala manay sheegin afartaas meel lagu saxeexay marka arrinta Cabdixanaan Cabdishakuur aad soo qaaday ima u yeelanaysaa maanta in arrintaas heshiisi hadday jiraan lasoo faqo baarlamaanka la hor keeno haddii kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wasiirka arrimaha dibadda xilliga ugu qaabilsanaa in baarlamaanka Soomaaliyeed iyagoo la dhaariyey oo kitaabka gacanta saaray la hor keeno haddii ay taa diidaana inay noqdaan dad
دلك الصومالية أقل من ذوق كقطعي مركا أرنتها وعبد الرحمن كجدا وجهي وارن بهيمة وارنتها اللي وقاعد محل وجهي صومالي محيسي سيتوبي مح تكويش ما قبطة دينا عكلا ديجو أوسي إن قادنا يا وركا إن فيصل ربلة إن حلبان عبد الرحمن عبد الشكور هذا الكوكويري لما ضايل سنكرو هذا لا ما دحد ايتوبيا كسو ييريا كو سابسان ارمها بد رادينتا ادغو تا ما قبطا ابسولوتلي ادبان قبا مدن وان كغه سو دواجيني 1992 كي شركه جيبوتي لغو قبطاي فانتاسيا وين ايا ميشا لغري دي عبد العزيز ومدح بدن او سوماليا او دولته كاترسنيد iyo kuwaas deegaanka Soomaalida ka yimid ayaa si aad ah uga hadlay isdhexgalka iyo xiriirka Soomaali-Ethiopia iyo wada qabashada maxay ogaayeen ragasi maxay taladan ku lahaayeen garan karimaayo laakiin markaan soo noqday waa marka aan maqaal walaa arinta ka bixinaysa ka qoray oo leeyahay Ethiopia maanta hal milyan dad aan ka yaray dulka Soomaaliyeed ka jooga halka milyan waxay ka badan yihiin shacabka Djibouti oo dhan aan far iyo Soomaaliya arab marka la isku daro waxa ka badan dadka Itoobiyaanka ee ku firirsan Soomaaliya wax diiwaan gashanina aanay jirin marka in arintan ay jirto xildhibaan Cabdiraxmaan uu ka muujiyo arintaas uu yiraahdo waa in laga hadlaa waa runtii xaq uu leeyahay waan ku raacsanahay weliba waan ka sii fogeynay arrintaas waxaan leeyahay madaxweynihii hore maxamed cabdillaahi farmaajo iyo wasiiradiisii markaa arrimaha ku shaqulka lahaa in baarlamaanka soomaaliyeed la horkeeno la dhaariyo laga dhegeysto waxay ogyihiin waxa jira iyo waxaan jirin laakiin in laga tabaabushayso sida uu sheegay xildhibaan cabdiraxmaan oo arrintan dad dowladan hadda jirta tamam ah rugmaanku keliya laakiin dowladda xasan shaqan tan ay iyada u dheegdo arrintan wax ka tiraahdo maadaama dhulkeedii dowlad kale ay sheeganayso iyadana xilba ka saaran waatay dhismaha ciidanka Ethiopia oo la bilaabay wixii ka dambeeyay 90-meeyadii oo Ethiopia la og yahay inaysan lahayn bad oo ciidamo badeed ay sameysatay marar kala duwan dhoolatusyo ay sameeyeen iyo hadallada ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Ethiopia oo dhahaya waxaan u baahanahay bad gaar ah maxaa lagu fasiri karaa waxaa lagu fasiri karaa in uu abiy laba meelood hadda isha ku hayo kolbadii u dhab yaraatana inuu ku dhaqaaqi karo labada meelood isha ku haya waa asab oo Eritrea ku taala iyo badaha Soomaaliyeed gaar ahaan Zeyla Cabdicasiisow maalinta waxaan idhi Soomaalida wuxuu abiy ula isticmaalay ay Ethiopia ula isticmaalaysay canfarta wax aan weli laga maqal madaxda Ethiopia ba markii ugu horreysay abiy laga maqlay waxa weeye maqaal kaan qoray 1993 waxaan tibaaxay sida mar ay noqotoba Ethiopia ay u kicin karto canfarta oo ay oran doonto dhulka canfartu leedahay Eritrea ku dhex yaalla canfarta lagu soo hooyo canfartu maadaama Ethiopia ay ugu badan tahay tiro ahaan waxaan Djibouti iyo Eritrea ka jooga ay yihiin laakiin meesha casabna ay dad canfari leeyihiin tii oo kale ayuu maanta inagu soo tijaabiyay inagu wuxuu yidhi dadka Soomaali galbeed ee Ethiopianka maxaa u diidaya baraha ay iyagu la qaybsan karaan dadka kale ee Soomaaliyeed bimacni maxaa u diidaya dadkan Soomaali galbeed ee jigjiga jooga inay sheegtaan Zeyla inay sheegtaan Kismaayo inay sheegtaan Berbera xataa haddii ay hadhowta duulimaad noqoto inuu kelilka oo kale isticmaalo inuu qabiilaadka isticmaalo waa markii ugu horreysay marka laga soo wareego xilligii xayli silaase 1940-meeyadii ilaa 1950-meeyadii markii dhulka Soomaaliyeed hawda reserve area la bixinayay in la isku taxo la iskuna tolo fakarka qabiiliga Soomaalida ee laga faa'iideysto iyo dhul raadis betraadis Soomaaliya laga raadinayo marka baqashadii ugu weyn waxay tahay mar horena way dhacday 1980-meeyadii inta qabiilad la hubeeyo in Hargeysa ay ku duuleen qabiilad Soomaaliya iyagoo hubeysan intaas oo kale maanta uu abiy samayn karo sida uu ku sameeyey Tigray iyo Amhaarad iyo meelahaas inuu kicin karo Soomaalida Ethiopia joogto inuu hubeeyo uu yiraahdo Zeyla iyaga idinkaale waxaan shalay u jeeday Cabdicasiis xildhibaan idil oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliland inuu arrinta u hanqaltaagay una kuna yeeray kuna dhawaaqay inay diyaar u yihiin wax la qabsadaan Ethiopia waxa kale oo arrinta hor socotay
لمن أذو أن حيوان صاحبة حيوان الدكتور علي بحر اللي راه الرمان الصومالي تدير كود الشقيني وقد كسح حني هاي أولي إن دان الرياض دان حيوان ورش ونرش الله يسأل إن إثيوبيا أرنتن وأرن آل خطر تقول وأرن دات سياسيين تدير أي رئيسين وأرن لربو إن صوماليا سيجارة وهذا شو حتى صومالي لا إن السكر هو هذا شو because سوماليا سومالا دي واحد دحيا لو واحد سومالي أو كاروا هدي سومالا ده يقول دي هدي كله دول كي ودول سومالي لكن أرين تنا هذا كسر بيرتاي أورانا إسا إن دول سومالي دي تكاد سومالي ده أوكلان دل كله أو شيء شيء وارين إنه قد سب وارين لربين لقى وده حاجة شو ده أنا تعال الدولة السومالية هي حتى دولة السومالا دي يعني ده السكر هو يكتب واتاي إن وحا إنو مقالا إن إلتريا إي كا هذا الشيء هذا الكا رئيس وزراء إثيوبيا وكو شيء إن دلكي سو أوبا هي هي أما أوبا دون يبا بدقار أوا أو إلتريا أذن كا كجوابتي محا أمسيي أي كل هذا هي دولة دا فدرال كا إسوماليا أو حلبان عبد الرحمن عبد الشكور إن كبضن تضباطل إلا بس عدود كهر أوباق أجيري runtii waarin runtii aan isleeyahay aad iyo aad bay uga gaabisay dawladda Soomaaliya arintaas Cabdiraxmaan Cabdi Shakur aad ugu mahadsan yahay arintaa ka hadlo waxaan filayaa in ay hadda hoos ahaan isaga arkayaan madaxda dawladdu in wasiirka arrimaha dibadda arintaas uu uga hadlo markay ugu yartahay xataa hadaan madaxweynuhu ka hadlin ama prime minister baan uga hadlin laakiin wasiirka arrimaha dibadda إن ويرى هذا وحكو وحكو إيه أنه ديار بانونا هنا ندلك شارك الله شقي سنو لكن دول كصومالي تاكا هذا نقطة إذا قادن كرتمان بان وفلان بعيد وي وكا هذا شيء إريتريا وحنا إريتريا لو ما حد قد بيكرو مدن ماذا إيو تريتوريا إنتجريتي أما مقدس لماذا دول كإريتريا من مر لبعض نوي كا هذا شيء وحي تري وحيا بها لوقا قلو شيء لوقا أما جديد كهو سهان لوقا شيء كي سنيو marka ay nasooga dadsi fiican baan uga jawaabayna laakiin si fiican bay gaashaanka ugu dhufatay Eritrea waxaan maleynayaa ilaa saddex meelood bay kaga jawaabtay safiirka u fadhiya Eritrea ee Japan oo laba Twitter isna ku jawaabay waa jiray marka hadee dowladda Soomaaliya u taala iyo maamulka Somaliland oo isaga kolaba si gaar ah arrintan ay hadda aad u khusayso oo xataa baarlamaankiisii ku kala biiqayaan oo rag baarlamaan ka tirsan ay siday doonaan uga hadlayaan arrintan marka waan filayaa Cabdicasiis in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ugu yaraan isagoo ka hadlo in la codsado Cabdiraxmaan Waxildibaan inuu laftiisu motion soo geliyo in madaxdii hore iyagoo dhaarin la dhaariyay baarlamaanka la horkeeno ama Turki ha fadhiyaan ama meel kale ha fadhiyaan oo arrintan ka hadlaan waxay ku ogyihiin haddii aanay waxan jirinna ay si cad ugu sheegaan ummadda oo yidhaahdaan wax la saxeexay ma jiro annagu dhulkayaga cidna ma siinayno sida madaxweynaha hadda jooga uu xil uga saaran yahay ayuu xilku uga saaran yahay kuwii hore isaga ka horreeyay ee leeyahay dhulka way la saxeexdeen marka arrintani waa arrin xasaasi Cabdicasiis waa arrin dhexalgala waa arrin dhexal wareega waa arrin la rabo in si adag oo laf adag iyo keni adag ummadda Soomaaliyeed ay uga jawaabto adiyad bumaasi hay aqoonyahan sare Faisal Abdi Roble oo arimaha gobolka geeska Afrika wax ka qoro isla markaana inala falanqeynayay hadalka ka soo yaray raisul wasaaraha dalka Ethiopia oo baarlamaankiisa ka horjeediyay in Ethiopia ay u baahan tahay qasabna ay tahay inay hesho bad u gaar ah warka oo dhawaan hadalkaas uu sii daayay raisul wasaaraha Ethiopia ayaa dhaliyay hadal hayn aad u fara badan oo laga sameeyay gobolka geeska Afrika gaar ahaan Soomaaliya iyo Eritrea falanqeyn arintaas ku saabsan ayuu dhagala qayb galay Faisal Abdi Roble oo ku sugan magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka.